<muchan> waa halkan waa goobta lagu karkariyey weerarka ka dhacay magaalada xudeyda lagu magacaabo oo dalka yaman ah waxaa halkan ku sugan raiisul wasaaraha israaiil benyamin netanyahu wasiirka gaashaandhigga israa'iil taliyaha ciidamada israa'iil iyo xubno kale xubno badan oo ka tirsan golaha wasiirada ayaa halkan ku sugnaa qaarkood way ogolaadeen in yaman la weeraro qaarna way kasoo horjeesteen ninkan waa wasiirka gaashaandhigga israaiil isagaa oo ka hadlaya wixii yaman ka dhacay gaar ahaan xudeyda waxa uu yidhi benemal khudeyda kilometer mmdinat isa'el et esh she boheret ahsha bkhudeda roim bkol ray mirah htikon welanyan ze dabka hadda ka holcaya yaman waxaan ka dhigi doonaa mid u gudba guud ahaan bariga dhaxe oo idil yacnii dabkan wuxuu gaari doonaa bariga dhexe oo dhan taasi miyaanay ahayn ayada naftirkeeda dembi dagaal waddamada carabta miyaanay farriintan ku socon sidee ayagana kaga jawaabi doonaan waan arki doonnaa inshaa allah haddaba intaanan eegin wararkii ugu dambeeyey ka hor weerarka maxaa ka dhacay magaalada talaafiif sida warbaahinta israa'iil ay baahisay ra-iisul wasaare benyamin netanyahu ayaa fariin waxa uu diray qaar ka mida golaha wasiirada siyaasiyiinta iyo xubnaha amniga ee israaiil waxaana ugu baaqay inay isugu yimaadaan kulan aan caadi ahayn kaasoo ka dhacay xarunta wasaarada gaashaandhigga e israaiil waxaa lagu waramayaa markii golaha wasiirada la wargeliyey oo ay soo gaareen goobta afartan iyo shan daqiiqa ka hor waxaa bilowday kulan kale oo albaabada ay u xiran yihiin oo u dhexeeyay raiisul wasaare netanyahu wasiirka gaashaandhiga iyo saraakiisha ciidanka waxaana diiradda lagu saaray keliya kulankaas go'aanka laga qaadan karayo weerarkii diyaaradda dron ee xuutiyinta dalka yeman ee ka dhacay magaalada talaafiif weerarkaas oo aan macluumaadyadii weerarka ku saabsanaa iyo siday wax u dhacee kaga hadalnay waxaa lagu warramayaa afar saac inuu qaatay golaha wasiirada israaiil ayaa markay iskhilaafay taasi waxay keentay in kulanka dibudhac weyn uu ku yimaado waxayna isku khilaafeen inay meel mariyaan weerarka lagu qaadayo dekada magaalada xudeyda oo ku taala dhinaca galbeed ee dalka yemen qaar ayaa ogolaaday kuwo kalena way kasoo horjeesteen taasi waxay keenta marka waqhtiga dheer inuu qaato shirka inkastoo golaha wasiirada goobta ay joogeen haddana markii dambe waxaa la sheegay diyaaradaha dagaalka israil in la kiciyey loona diray dhinaca iyo dekada magaalada xudeyda waana markii ugu horeyso israa'iil ay sheegato ina halkaan weerar ay ka fulisay tanii sanadkii lasoo dhaafay ilaa bilowga sannadkan waxaa dekadan iyo agaarkeeda duqaynaya diyaaradaha dagaalka ee maraykanka iyo kuwa ingiriiska laakiin maanta waxaa lagu waramayaa in wasiirka gaashaandhigga ee maraykanka lagu wargeliyo waxa dhacaya sirdoonka maraykanka uu ogaa sidoo kalena mas-uuliyiinta maraykanka cidna kama qarsooneen weerarka lagu qaaday dekadda magaalada xudeyda waxaana qoraal ka soo baxay ee dowlada maraykanka lagu yiri waxaan xaqiijinaynaa in israaiil ay xaq ay u leedahay inay difaacdo nafsadeeda maraykankana kama uusan qaybgalin weerarkii maanta ka dhacay yemen keliya dusha ayuu kala socday waana uu qiimeynaya israaiil iyo waxa ay geysan karayso yani waa nagula wergeliya sheekada kor ayaana wax walbaa kala socnay marka maaragtay laba kooxoo iskasoo horjeedaa ciyaarayso

xuutiyiintu waxay yidhaahdeen israa'iil waxay is bixin doontaa qiimo kasta oo ku kacaya duqayntii ay ka fuliyeen dekada ku taala dalka yemen waxay ka dhigan tahay waan ka jawaabi doonnaa jawaabtaasina waxay noqon doontaa mid lamida ama mid ka weyn wixii ay ka geysteen dekadda magaalada xudeyda golaha sare ee siyaasada ee xuutiyiinta dalka yemen ayaa kulan degdeg a dhankooda caawa isugu yimid waxaana ay kaga hadleen arinta magaalada xudeyda kasoo koradhay iyo sidoo kale jawaabta ay ka bixinayaan si aan horta waxyar u fahamno dekadan waxay ku taalaa galbeedka dalka yamen waa dekad muhiim ah waxaana lagu waramayaa in goobaha la bartilmaameysaday ay u badan yihiin gooba lagu keydinaya shidaalka iyo gooba koronto laga dhalinay taasaa waxay keentay in uuro badan cirka isku shareerto holaac badanna oo isqabsado maadaama goobta shidaal lagu keydinaya in ka badan sideed gantaalna waxaa la sheegay in dekadan lagu garaacay waxaana gebi ahaan dekadii ay ka dhigeen sida kaymo dab uu qabsaday oo israacay oo kale xuutiyiinta dalka yemen waxay sheegeen in goobahaasi la bartilmaamaysaday dhimasho iyo dhaawacna ay jiraan laakiin xogta oo dhammaystiran bannaanka lama keenin in ka badan toban diyaaradood ayay u badan tahay inay ka qayb galeen duqayntii caawa maraykankana sheekada kor ayuu ka ogaa sida iyagaba ay sheegeen haddaba maxaa intaasi sii dheer oo aan ka ognahay weerarka waxaa soo baxaya macluumaad ku saabsan qaar ka mida diyaaradaha dagaalka ee israaiil in hawada shidaal lagu siiyey waxaana lagu waramayaa shidaalkaasi inay bixiyeen ciidamada cirka ee dowlada talyaaniga markii hore weerarka mark ay soo qaadayeen ilaa iyo dhowr diyaaradood ayaa lasoo diray sababta loo soo dirayna wax kale maahan haddii ugu yaraan jawaab lala kulmo ama la carqaladeeyo ama dowladaha carabta isgidiyaan inay diyaaradahaas kale ay jawaab bixiyaan ayaa qorshahu u ahaa toddobo <todabakka> -da ka mid ah diyaaradahaasi waxay ahaayeen nooca loo yaqaana f soddoniyo shan waxaana lagu waramayaa inay dhinaca ilaad ay kasoo dhaqaaqeen kadibna badda cas ay usoo dhawaadeen halkaasina weerarka ay ka fuliyeen sidoo kale waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan israa-iil in horeyba aysan ka sheegan weerarka dhacay ilaa inta laga xaqiijinayo diyaaradahooda inay si nabada ugu soo laabteen gudaha israa'iil sababta dekedan loo beegsadayna wax kale ma ahan waa il dhaqaale oo xoogaga xootiyiinta ae dhaqaale badan ay ka helaan waa goob shidaal aad u tira badan la marsiiyo marka laga hadlayo badda cas iyo maraakiibta isaga kala gudba sidoo kale dekadan waxay ahmiyad gaar ahaaneed u leedahay marka laga hadlayo isku xirka ee dekadaha kale ee ku hareeraysan dhanka iyo badda cas waxaa la isweydiinayaa marka weerarka caawa maxaa ka dhalan karaya falanqeeyaha dhinaca militari ee xaatim alfallaaxi lagu magacaabo wuxuu leeyahay in dekadan la weeraro waxa keliya la filaysanaya waxay tahay in dagaalka uu faraha uu ka baxo iiraanna ay qaado tallaabo kasta ay kusii wadi karayso xaalada cakirnaanta ah ee israa'iil mar haddii laga gudbay qadka cas xogaga kala duwan ee dowladda iiraan ay taageerto iyagana waxay qaadi doonaan tallaabayoyin dhowrah alfallaaxi waxaa kale uu sheegay saacadaha soo socda waxaan goobjoog u noqon doonaa buu yidhi in xasaradu ay ka weynaato meesha hadda ay taagan tahay gaar ahaan xiisada udhexaysa xuutiyiinta yemen iyo israaiil dagaalkiina oridi farahu ka baxayb oo markii hore waxaa lala dagaalamaya xamaas kadib sheekada xizbulla xuutiyiinta ymn dhinaca iyo ciraq iyo xoogaga ku sugan hadda markaa dagaalka xoogiisa wuxuu usoo weecanayahniyystay kalafoyiiin haddana xuutiyiinta dalka yeman saamayntooda ayay leeyihiin netanyahuna wuu ku qasbanaa inuu jawaabta noocani ah durbaba uu bixiyo maxaa yeele wuxuu u socdaa maraykanka oo wixii uu sheegi lahaa waa laga doonayaa sidoo kalena in talaafiib la weeraro oo caasimadii ahayd ayaaba fariin kale u dirtay israa'iiliyiinta waana midda ku qasabtay maanta o idil inay ka hadlaan xuutiyiinta yeman iyo diyaaradii halka xaba ahayd ee ay ku weerareen magaalada talaaviib sheekada sidoo kale waxay u muuqanaysaa inay faraha ka baxayso maxaa yeelay xuutiyinta yeman waxay ku hanjabeen <imitation> inay biyaha badda cas oo keliya aysan ku ekaan doonin inay weeraro ka fuliyaan oo ay u gudbi doonaan dhinaca iyo badweynta indiya iyo biyaha mediteraneyanka taasoo ka dhigan dagaalku inuu sii ballaartay maraykanka maanta sababta uu uga qayb qaadan waayo weerarka dhacay waa la isweydiinayaa laakiin qobarada dhinaca militariga waxay leeyihiin waa in loo arkaa jawaabtan inay israa'iil ay bixisa maadaama la weeraray gudaha talaafiif jawaabtuna aysan noqon mid maraykanka uu bixiyey sababtoo ah hiilladii uu sameynaya ayaa bannaanka imaanaysa markaan waa in la yirahda israaiil awood ayay u leedahay inay yemen iyo agaarkeeda ay soo gaartaa farriintaasoo loo dirayo iiraan iyo dowladaha kale ee carbeed ee ugu yaraan islahaa israaiil madaxa ayaad uga istaagi karaysaan wararka ugu dambeeya haddii aan eegno in ka badan sideetan ruux ayaa la diiwaan geliya caawa inay ku dhaawacmeen duqaynta magaalada xudeyda sidoo kale dhimasho ayaa la werinaya laakiin dhaawaca ayaa hadda la xaqiijiyey inay sideetan kor u dhaafayaan xaaladuna aad bay u cakiran tahay wayna adag tahay macluumaad rasmi ah in la helo ee waqti xaadirkan xisbullah

wasaarada arimaha dibada ee dowlada masar qoraal aya goordhow soo saartay waxay tiri aad baan kaga walaacsannahayhwgalkaa raliymn ka fuliyeen waaana ku baaqaynaa in dagaalka magaalada hazla soo gabagabeeyo wax walbana laejiy aakiin hadalka wasiirka gashaaiga ral waxaa ku jira eray ah dagaalkan iyo gubashada yemen bariga dhexe oo idil aygaardntaynbariga dhexe oo idil ayaa isla guban doona